الله الرحمن الرحيم ان ملكستا ادون كجوكتان صباح وناكسن واسيكي قفك اذن الله اللي وحا هادا قدك يوجرا ولالكي حسن طوب ايو قدومية قلفام قدومية دردر ميديا ولابدو دبا هادا قدك يوجرا. السلام عليكم. وقهرين وحان ربا ان ماركتي ان لحالو قدومية قلفام ان قدومية قلفام حاليتو وحان اسلها اللي اني ولالكي حسن طوب بحل الدنب مرأي اهد اسقو ايشي اي ماركتي اللي ان واس وريسانا اسقو ايشي اي ننكي نظامي اها انو كتاقي ايو يركلو ابتدون اللي يرادو او اسقنا ماركتي دوبدو كول قليجري اني كتاقين een barnaamijyada iska wareysanayney marka saaka markaan soo kacay hadda waxa ka hor waxaan arkay video aan soo dhigay commentiyada ayuu leeyahay durdur media ayaa hawada laga saaray marka dadko dhan hadda saaki arintaas la yaabin yihiin marka waxaan rabay bal hal iyo labo arintaas ma aragtay inaan ka tiraayo maadaama taay gudoomiyaha durdur media. Okay, gudoomiye marka hadalkaaga waxaan ka dhansaday inaad leedahay in ma jiro wax copyright lagu la dagaalamay balse uu eegtahay shaqaalo kamid ah shaqaalaha durdur media in maaragtay dhibaatadan ay ku lug leeyihiin hadana aad ku gudi jirtaan inaad soo celin doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay, waa iska cadahay marka hadaa kuwata gudoomiye gulfam aan kaa dhexgala marka waa iska cadahay maadaama hadii marba message uu yimid in passwordka la bedeshay waa wax iska cad dabcan cid kastana ay dareemi karto run ahaantii CK ahaan aniga arintaas aad iyo aad uga xumahay waayo durdur media wuxuu ahaa janaal aniga CK ah xitaa aan ku madadaalin jiray dad fara badanna maaragtay ka qoslin jiray maalintoodana sameyn jiray entertainment aad u weynna maaragtay u ahayd bulshada Soomaaliyeed
waxaad ka dhawaajisay inuu soo noqon doono janaalkaas. waxaan idin rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo noqdo. kulley waqti bay qaadan doontaa maalmo ah, sida anigaba dareemayo. Guddoomiye Gulfarm aad iyo aad u maasan tahay, bal Xasan Toob isagana hal iyo labo inuu maaragtay arrintan ka yiraahdaan rabnaa si maaragtay ummadda clear ay ugu noqoto. waa maasan tahay King CK ee horta wabilqadir khayri wa sharri min Allahi tacaala. si fiican. hadda hal hadal aan dhahay, hadalkaas waxaa arki doontiin daawadayaal, qofkii xaq dadka gala inaani marabay wax badan inaan sheesheego. waxaan youtube taa la jabsaday, durdura la jabsaday, shaqaalaa jabsaday, meelaa saareynaa, waxaa ka qabeynaa, wax ma ka qabaneyno, waxaan uma raacaneyno. hadda maxkamadaan ku kala baxeynaa. maxkamadda dacwadeedii maalinta berita ay furmaysaa, dacwadda markaa furno, adduunka sharciga waddankan ka jiro, muqdisho ku noolnahay, dowladda ka jirto, sharcigaasaa lagu kala baxaa. maxkamadda markaa tagno oo haddii annaga cadaynihii annaga marka la jabsaday fiiri, waxaa la yidhi warafkii wayda maxaa kulmiyey, warafka iyo wayda shaqaale baxaya, shaqsi kaa tagay iyo shaqsi mid kale labo, amnigaadi ilaasho. waxa la yidhaha ku sheegaya amnigaadi iyo noloshaadi adiga ilaasho. horta wax allah dad dilo, ilaaha dad dilo, waa dadka inay aad ii maqlaan. kula nafsin daaqtilmood, qofka xilligiis dhamaato wuu dhimana. laakiin marka wax badan inaan sheesheega ma rabo. markii shaqada uu ka tagayay nidaamiye, horta abtidoon uu iska baxay problem ma laha, laakiin nidaamiye markuu shaqada ku tagayay guriga ayuu imaaday. guriga markuu imaaday isagoo askari wata ayuu noo imaaday guriga. guriga markuu imaaday dharkaygana qaataa rabaa uu yiri, war dharka haddaa qaadanaysa askari uu kula socdo muxuu yahay. annaga magaalada askar xafiis aanii ka seenay maraysa daqjoom ugu sareeyo taliyaha gobolka ma waa ay ka saa Xasan Toob dil dhowa ay yaqaana macna hadda maanta xafiiskiisa aan tago dhowa dhibkaasaan ii geysta aan dhowa bis inaan laga celinayn waa hubaa macnaa meesha ugu yar waa madaxweyne farmaajo xafiiskiisa taan tago inaan la celinayn waa ogaa macnaha magacaygii ugu jeeyay waa la yaqaanaa ma fahantaade macnaha wax walba aanay samayn karaa me mel kastaan ku dacwo karaa sirihii oo buusan oo maskiin ah oo haddii wixiis la dhaco shirkadu waa waxa la dhacay wax hal qof uu leeyahay maaha waa wax koox ay leeyihiin bulshaan qad ku jiro anaga iyo tiim kale marka wax ma ahan oo maxaa la dhahaa uu qof uu leeyahay oo la bedeshanayo baswirkiis maaha cid kastoo imaqlayso cid kastoo imaqlayso hadalka waa la dareemaa saaxiibkay wuxuu leeyahay mar aan odiga maanta aan tagnay oo saldhiga tagnay wuxuu leeyahay adaa hawada ka saaray janaalkaagii waxaa rabtaa in bixitaankii aa ku burburis brother qorays ismaaciil aa ka tagay shirkada uma istaagin balbalaara ka tagtay shirkada uma istaagin hal abuurkaygii hal abuurka bulshaana shaqaynaya marka micnaheed taha haddii uu isaga ka tagay nidaamiye uu durdurmeedii ka tagay micnaheed micnaha maya Xasan haddii aniga baxaayaba durduryaysan guuleysan miya hawadaanka saaraa miya adeer taas ma suurto weyso xitaa haddii janaalkaas uu hawada ka baxo haddii sharciga wuxuu nagu soo qaado oo la dhaho waa wixini saasa eed saasa dina dhaho waa dacwooyina dacwadii hadd way socotaa meel fiicanay maraysaa xaq hal ereyaan wataa maxkamadii dhan muhiim maaha maxkamada day rabta hala dhaarto haddii la dhaarto waa lagu soo kala baxo laakiin hal ereyaan dhaha xaq haddaa qof bani aadan aa ka gashid calaacal ma aha hanjabaad ma aha barye ma aha waxaan ani ku hadlaayo gulfarm wuxuu ku hadlaayo labadeena hadal macnaha calaacal ma aha baryena ma aha ina ooyneedana ma aha maadaama youtube kabada laga saaray hal abuurkii waxaa leenahay durdur media 86 million two years wax ka yar aan leenahay 87 million aan ku gaarnay hal abuurkaasaan leenahay sharaftaasaan leenahay wax badan inaan hordhac ma rabi dadka annaga na daawado dadka annaga nagu xiran waxaan leenahay xitaa haddii janaalkaas sidaan uu hawada uga baxo oo uu baswirka dhigi waayo oo uuna sii waayo isagay u taalaa anaga laakiin wax tallaabo isaga dhinaciisi aa u qaadayna ma laha laakiin xaqa walaalihiisa day maqlaayaan hadday waalidiintiisa maqlaayaan hadday eheladiisa maqlaayaan ninka nidaamiye la dhaho magaca ku samey inaa aniga youtube durdur media hawada ka saartay magaca ku samey sumcad ku yaala saasa lagugu barto laakiin aniga runtaan ku sheegaa walaalahay waalidiinta wax kasta dhahaan wax tallaabo aan qaadi doono ma laha oo aan ahayn in aan ilaahay inuu ka weyn yahay qof walba inaan ilaahay ku dayno cuqubo way soo baxee qofka cuqubo galo warkii waxaa dhihi doontiin war Xasan Toob maalintii wuxuu sheegayay waxaa ka jira cuqubada way soo baxee marka durdur media dinjineeraa ku oolan maheednaa in durdur media laga samray maaha
injineero qabara ah oo muddo sanooyin ku jiray oo dhowr sano ku jiray ayaa hadda ku howlan arrinta waa lagu howlan yahay waxa CK aan maxaa la wareysiga uu noo qaada ciyaalka sinnaa naaleenay maxaa la ku faraxsan oo muqdisho jooga oo meel kasta jooga idinka laftirkiin xuquuq idan qabsanayso adigaas ku faraxsan beri aday ku qabsanay adigaas maanta dhahayo gudoomiye Gulfaami Xasan Toob weli musallafeen ninka soo qoraya hal dollar ayuu Xasan Toob dadka ku raadsanaya wuu musallafay hadda dheh durdurmeedii hawada laga saaray ku farax wuu musallaf hadda mar kale soo dheh waxaan leeyahay dadka haddii cuqdad ay ku hayso haddii hal abuur aadan lahayn haddii anagii oo aa shalay YouTube iyo wada sameynay soo aan bixinay ma ka hari doono in aan YouTube u sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed xitaa hadduu janalkan rajadiisa la waayo oo injineerada ku hoosan ay gacan ka tagtaan in durdurmeedii dib hawada loo soo geliyo durdurmeedii kale la sameeyo oo magaalka la shido oo shaqada sideedii ay ahaato laakiin shaqsi durdur ka tagay maxay tahay sababta uu jariime intaas la eg caqabad intaas la eg u geysanayo waalidkiis hadduu imaqlaayo walaalkiis imaqlaayo meel aan maanta tagi karin male wejigeyga meel aan geyn karin male xafiis la iga celinaya male magacayga la yaqaanaane micnaha marka aan idhahayo micnaha waxaa waaye durdurmeedii YouTube-ka lacagaan ka sameyna anaga waxaan samayn karnaa inaan dad lacag siino oo dhahno wariyaha waxaas waxa samey waxaas dhanta labadaas la samaynayno ilaaha ka weyn ciddii qalad naga gashay dadka dhan inay maqlaana rabaa oo codkayga la baahiyo oo comment laga bixiyo oo runta la sheego oo gudoomiye Gulfaami uu dhegaysto oo intuu ka hadlay ah oo aniga lay dhegaysto oo CK arrintu ka hadlay ay tahay marka waxaa waaye cuquba ciddii gashay iyaday ka soo baxay laakiin durdur media marnaba ma niijabayso dadka ku faraxsan kalmaaday nidaamiya wax kale maaha ay belief sidaa isleeyahay markii uu isaga baxay markaa dareenay uu taleefon naga qabo waaye isla markii gudoomiye Gulfaami anaa iswacnay waxaa shaqa gelinay baanaa balbalaar waxaa shaqa gelinay sidoo lugeel waxaa shaqadii dib bilaa walaalkii libaashoor loos laftigii lasoo dirdiray micnaheedu waxaa waaye ma haddii aniga durdur media ka tagay ma janalka jabsanaysa adeer cuquba aniga bas cuquba way kaa soo baxay brada ciidan maani ma adeegsanay askari mihi ma adeegsanay awooda gaarka cid walba itaqaano ah muu sheegay wax kastoo aniga samayn kara ma samaynay degmada xulzeegan ku nool lahay waa ogtahay askari ani baawurkii ma soo saarnay waxaa doontiin aan sameeyay waa tii shalay uu ba askari soo watay guriga uu soo watay askari soo watay askari waa taqaanaa wiil askari ana aqaano maxaa gurigeyga loo keenaa waa abaalka aan sameeyo aan ninkan saxanka ku wada cunaynay hadduu janaalkeeni uu hawada ka bixiyey ma garan karayo cid la aaminayo hadda kadib ma garan karayo dadku waxay dhahayaan hadda durdur media hadda markaan wada hadlayn wuxuu yidhi aniga hawada kama saarin aniga emailka ma ogeen adeer emailka liiban shoor la publisherka ah laakiin adiga ma haynin emailka durdur media iyo hanjabaada aad sheegtay oo ah in amnigayga iyo maxaa la dhahay wixii aniga igu dhaco askariga adiga aan soo waday laftirkiisa cid meel aan report aan geynayn ma leh ma fahantaa askariga aad sheegtay oo aan taliyihiisa aan wada tagnay oo meel kasta aan tagnay oo aan taliyihiisa oo aan kamada hadalnay oo aan dhahay ninkan saas waaye oo aan garta ku qaadanay taliyihi meesha jooga wuxuu amnigaadii waxaad ilaasho taliyihi wuxuu yidhi oo aan garta u dhiganay oo immigration-ka jooga wuxuu yidhi wixii adiga oo xastooda kugu dhaco durdur meedi wixii ku dhacan adiga kugu dhaco nidaamiya loo eeda nidaamiyana wixii xasantooda ku dhacoodaa lagu eeda nidaamiya maxaa loo geysta waay wax loo geysta male waa ujeedan dhibaatay na qabsatay wax kale oo aan hadalaa intaas aan ku sii dhaahay dhaafileen malahan waxaan leenahay cid walbo wax samaysa dhibaato samaysa adeer bil ha noqoto ama toban bil kadib ha noqoto fanaanka wuxuu yiri dulmi maduugmaa wuu soo daahiraa marka dulmi maduugmaayo wuu soo daahiraa dulmi ciddii geysatay wuu soo daahiraa qadarta alle waa ku qanacsanna aniga gudoomiye Gulfaami oo yurub jooga iyo anoo xasato oo muqdisho jooga waa ku qanacsanna wixii dhacay laakiin waxaa ka sii xunnahay in dad anaga ceesh wadaageenay oo weliba haddana awood noo sheegtay magaaladan adeer awood layskuma sheegi karo magaaladan awood ma jirto alla ka cabsi aana wada deeqo intaas aan leeyahay aniga maxkamadan kuwada baxeen maxkamadu wixii kasoo baxa wallaahi waa ku qanceena haddii la dhaho ninkan qalad ma laha ama idinka qalad kale haddii nala dhaho waa ku qanceena maxkamada waxay ilaalinaya waxbay fiirinay sharciyay fiirinay waa ku qanceena wixii la dhaho cid aan maxkamada ka aqaana mala aniga ma fahantaadi marka sharciyaa kuwada baxeena ciddii qalad gasho sharciyaa lagu wada baxa adeer micnaha youtube la iska bedeshanayo oo gmail la bedeshanayo oo youtubeka hawada laga micnaheedu waxaa waaye xaasidnimo gaamutay waaye taas oo xaasidnimo nooc ugu sarreysa waaye ismaaciil aa ka tagay ha
حاسس كأدونك يقوي هاي سبروزي بس كان صوت صار وحاسس كأدونك يقوي بس كان يوتو كي حتى ما سوى وسم بس ورك إلا سبروزي الحلو كوجو إلا حد الله بدري مركا عليك بحري واي أطفتن سبروزي الوح موجسن إسماعيل الوح موجسن بلبلار كوح موجسن لما كان كرنا معارضة يودن بس وركين مسوه قريجين وأول بقى الله بس وركين مسوه قريجين واي بس ورك خوف كشخة يا أبين كيا شخص كتب في سوري هنا يوتيوب كهود لك صاري بس ورك أريج موجي سيكون غاوي سي بس ورك اللي بنشر له هاي لكن اللي بنشر له ما كوفر هاي شركة خوف كشخة يا هرمودة خوف كشخة يا بس ورك هو هكرا دافش خوف كشخة يا بس ورك هو هكرا هدي أنت سمرين أنت سبخال الله واو ولو جانا هذا شرعي يا جر شرعي لو كلبها سيكي ورك أنت سوكسو جبين وما سطح أو ما سطح حسب طب ولكي أنا هالمدة إن جنالك أكوس اللابتو هدي وسون خون وعيو رن أنت واحد قد ماي جنالك ما أهن وجي جايو ها حكمة هذا سيد أنا جي إسلامي هاي واحد أمضى كل قدنا واحد أمضى كل قدنا جنالك مو أهن واحد قدنا وح وجي جايا ما أنت واحد أنا جي أمين هاي haddadan aan kula hadlayo haddad akoon sameeso oo aad ku qorto durdur media cusub in tomorrow wixii ku daawanayay aad isla tomorrow helaysid waayo waxa gadmay waa wajiga xasan toob ma aha janaalka muusan gadmin een xasan toob waxaan ku rajaynayaa walaalkay in maaragtay janaalkaaga uu ku soo laabto een waana ka xumahay dhibaatooyinka kugu dhacday run ahaantii xaasidku iska badan yahay qof kasta oo maaragtay wax qabsanaaya cadu buu yeeshaa xaasidu yeeshaa aniga kula hadlaya ay hadda kula hadlaya macnaha wax la ii reebto ma leh waa wax markasta taagan waay markastaan talaabo qaado markasta aan hormar yar sameeyo waxan waa arkaa een waxaan ku leeyahay xasan toob aad iyo aad ugu xunnahay hadii aan nahay CK family een umadana sidaad ugu clear gareysay qof kasta oo maaragtay ama qof kale oo xaasid oo ku faraxsan arintaada hadalkiisa maqli lahaa ama sugi lahaa wixii adiga aad ku soo hadasho kulli hadda cid kasta wax waa u cad yahay oo dhagooday ku maqleen sidoo kale gudoomiye gulfoom isagana waxaan leeyahay een aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan rajaynayaa in durdur meedii ay hawada ku soo laaban doonto haddeeyan dhicinna waxaan idin badan qaadayaa anigoo CK aan ku hadlayo CK family magacooda durdur meedii inaan wada sameyn doono aydin kala shaqeyn doono fuse-ki aad shalay haysateenna in isla beriba aad heli doontaan 24 saac gudahooda weliba aad iyo aad u mahadsan tihiin gulfoom iyo xasan toob CK family dabcan dhegeynayaad wax kasta ku maqlayseen oo hadda waxa suuqa saakal isla dhex taagan yahay social media meel kasta mid ku faraxsan iyo mid aan ku faraxsanayn horta waxa ceeb weyn ah adigoo youtuber ah qof kale oo youtuber ah walaalkaa jab ku dhacay in adoo guuso weyn intaad meel soo fariisato ay ka muuqato inaad ku faraxsanaato taasi horta waa jab aad iyo aad u weyn waa foolxumo aad iyo aad u weyn waa xaasidnimo iyo cuqdad aad iyo aad u weyn aniga qofka noocaas oo kale waxaan iraahdaaba dhiiggiisa la baaraba kana soomaaliba maaha waayo qof adiga walaalkaaya oo shaqada isla qabanaysiin ay tahay shaqo laba two different ah fiiri yurubtan qof kasta afar nambar uu leeyahay afar nambar oo gooniya afar nambar oo gooniya cid cid wax loogu daray malahan maanta haddii marka aniga aan yurub ku khasaaro adi haddaa ku faraxdid ma afarteedii nambar waxaan ku heli lahaa adi cunay waa maya youtubekana waa sidaasoo kale waa bad shiineesa ku jira burtuqiisa ku jira hindiya ku jira maxaa la yiraahdaa cid kastaa ku jirtaa haddii marka xasan toob oo dhinaca ugu jira oo dadkiisa madadaalinaya oo shaqadiisa wata iyo CKO inta ugu jira haddii aan xasan toob un lugooyadiisa ka shaqeeyo waa laba mid xaasidnimo waxa la yiraahdo iyo uquuri waa wax la dhaho qofkan aan ka masiiraayo marka haddee dhacdo xasan toob inaan iska dhaadhiciyo xasan toob haddii uu hawada ka baxo aan farxo midda keliya aniga hadda weydiinaya nafteyda haddaan qofkaas xaasidka ahaan lahaa xasan toob hawada uu ka baxay waaba faraxsanahabe xasan toob wuxuu heli lahaay yahuudiga iskale youtube-ka anamu isiina su-aasha nafteyda weydiinaya waxay tahay xasan toob wuxuu youtube-ka ka heli lahaay cadaanka youtube-ka iskale kambaniga youtube-ka dadka iskale miyaa aniga isiinaya xasan toob waxa uu youtube ka heli lahay waa maya xasan toob hadduu youtube ka baxo isaga iyo maxaa la yiraahdaaye maskaxdiisa iyo madadaaladiisa iyo qorshihiisa iyo wuxuu ku heli lahaa calafkiisaba waa wada baxeen aniga iima imaanayaan maxaa ka faa'iiday marka wiil soomaaliyeeda meesha ka baxay
ويل سوماليا دا لغو اي وانا كفر حسن هاي تاس وحا اللي رادا حاسنمو وين اي اقورتان وين اي عدو ان آتاي عدو غان اوغو قف بنا آدن عدو كما نغضا استغو انبا نفتيس عدو كما نغضا مركز تها دي اه وشغرينيسيت اما قف او رجينيس انو رولك لغو اذا كو قصو نغني او قدنبان اذا ارولاي اذا رولك قلاي مركا اين امد سوماليا انتي سوغيسي ان ارنتان كلير او نغطو هذا كلير وايدين نغطي حسن طبنا وحا ارجينا يا صاحبكي ان جنالكي سو سو نغضو هادو سو نغن وايو انغو سيكي فاملي اه اقرب استاغينا افرطان اي سيدي ساعة قدوهو دا جنال عصب ان او سميستو اما با سيدا هادا ان كمغلي ايميل كالدري لرجينا انو جنال كو سو لابتو هادو او سو لابن وايو دب عن مالمي قادنه الا one week قدوهو دا هادو لرجدنغو او سو نغن وايو هادانا سيكي فاملي وحانا يدد قلبي في عن قف كستو سومالي هرمرا لربنا وقرب استاغينا حسن طوب وليبو وحان آمن سنهي حسن طوب جنال كيسا مقدنين وجيكي سايا قدنا هادو جنال سميستنا 24 hours قدي سميشو سالي جوغين وسو استاغي واسيكي ويدن له مالك استاغدونك كجوكتان وحايدين رجينا يا عافي مات.